kulankan oo ujeedkiisu ahaa kalsooni kala naqasho nabadeen guud ee beesha Racay Rooble Nabdoon Cabdulle Yalaxow ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxgarad isugu jiro qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaawoodiin iyo dhalinyaro ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 4 bisha 9 2020 beesha Racay Rooble oo mas'uul ka ahayn Nabdoon Maxamuud Cabdulle Yalaxow taa beddelkeedna beeshu ay dhowaan yeelan doonto nabdoon cusub. Warmurtiyeed ay soo saareen kulanka kadib ay ku sheegeen in nabdoonka kalsoonida lagala laabtay ay ku eedeeyeen qodobo ay ka mid yihiin fudeed, ku takrifal awoodeed iyo iska horimaad beesha dhexdeeda ah. Waxa ayna sheegeen in laga bilaabo maanta uuna matelin nabdoonkii hore. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان كسو قيب قرياش فردقان وسلامتين سلام كبعدي وحان هلكان كأخينا يا ورمتيات كبيشو أي صوص سارتي أو أي كصوص سارتي تشيق أي كقلين أرنتا نبضون محمود عبدالله يرحو كسعتا دمان انت اي قصيص وجدو كالسوني كلا نقشو نبضون محمود عبدالله يلحو كاسو اهاي نبضون كبيش الرعي روبله كدب مرقو كسفووي الرماها صوصو كو فضيل لابو كلي ترسنمو سدح اسكي هوركسيجينيب بيشا قدهيدا waxyaabaha oo ku fududaaday iyagoo fara badan waxa ka mid ah oo ka soo qaadanaynaa inuu isku sawiray lacag diya ah oo laga keenay Makti Dhamme Xuseen Cumar Hilowle oo ku magac dheeray Mooja oo ahayd $40,000 iyada oo fadhiyo nabadoonkii Cabdigeel Waqooyi Maxamed Qaylshe isaga oo fadhiyo inuu asugu isku sawiro taasoo ay tahay diyadaasi maanta gaaljacel haddii Racay wax ka dilaan ama ay mooto bajaaj Racay ay leedahay ay la gaduudan gaaljacel $40,000 inuu ninkaasi noo saxiixay oo aanan shuqul ku lahayn oo aan diyadaas aan qaadan waxaan ka qaadanay fudaydkiisa u geeyay kala iyo madax adayga uu sameeyay iyagoo badan waxaanu ka soo qaadanay waxa ka mid ahayd arrimaha uu sameeyo madax adayga ee kala tirisnimadiisa cadeeyaya waxa ka mid ahay nin dadkiisu ay leeyihiin nagama dilina Racay hadaatihiin annaga ayaa naqaana ciidan dishay oo aan magta kullanahay in uu qoorta noo suray isagoo ilaalinayo dano dad kale ay leeyihiin waxyaabaha iska horkeenka ah ee uu ku sameeyay beesha dhexdeeda iyagoo fara badan waxa ugu dambeeyay oo ka soo qaadanaynaa in uu nabadoonka guud ee warsangiliga Jowhar oo ku yiri Abuukar Xasan Gaabow oo ahay nabadoonka Racay ee degmada Jowhar waa la riday waxaana ku sima ahaan kula shaqeynaya ninkan inta nabadoon kale ay kala imaanayaan isla